maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalinta xurriyadda saxaafadda iyo hadalka ee xurriyadda qowlka ee 3da bisha May oo caalamka oo dhan looga dabaaldego maanta waxaa la xusuusiyay inteeda badan dhibaatooyinka la soo gudboonaada dadka oo ololeeya madaxbanaanida hadalka iyo horumarada laga gaaray xurriyadda ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee saxaafadda ayaa ku baaqay in la ixtiraamo xurriyadda saxaafadda lana sii daayo saxafiyiinta xiran inkasta oo ayna magaalada Boorama ka jirin tacadiyo handadaad iyo dilal loo geysto saxafiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee u ololeeya xurriyadda hadalka daba waa sidee xaaladda ay wariyeyaasha gobolka Awdal ay ku shaqeeyaan duruufaha ay ku shaqeeyaan wariyeyaasha ka hawlgala gobolka Awdal marka la eegayo duruufta ay ku shaqeeyaan horta waa duruuf adag kama shaqeeyaan hay'ado intooda badani warbaahineed oo ka hawlgala dalka waxaad odhan kartaa waxay ku shaqeeyaan si tabaruc ah oo iyagu ay istareen dadaal badan way wadaan intaa waxaa u dheer iyaga oo ilihii wararka laga heliyey ee ay u baahnaayeen aan si toos ah uga helin gaar ahaan dhinaca hay-adaha dowladda waxa kale oo ay ku hawlgalaan tababar la'aan ay inta badan aanay tababaro iyo aqoon ku filan aanay helin taasoo loo baahnaa in aqoontooda iyo xagga waxbarashadooda in laga dhiso si ay u soo saaraan barnaamijyo tayo leh isuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal ayaan isagana wax ka weydiiyey madaxbanaanida ay haystaan warbaahinta gobolka warbaahinta gobolka Awdal iyo guud ahaan Soomaaliland waxay haystaa xorriyad taama oo ay ku naalooto oo ay deysiday doonaan ay wax u qoraan Cali Ismaaciil Aare oo hore loogu xidhay erayo ay ka mid yihiin uu sii dayn doonaa iyo uu qori doonaa ayaa isagu ka hadlayaa madax bannaani inayna ku haysan magaalada Boorama wariyeyaasha ka hawlgalaa mas-uulka aad u tagto oo ganafka kugu dhifanay oo aan ogoleynba in aad inuu warku siiyo oo si waxaad ku qasbayso kala yaa amaba xukuumaddu in ay haddii la siiyo war inay ku qabsanayso kale isaga laftiisa caqabad caynkaas inay ku noqoto wariye Cimraan Xuseen Aadan oo ka mid ah wariyeyaasha gobolka Awdal ka hawlgala ayaa wuxuu ii sheegay in madax bannaani kala duwan ay haystaan wariyeyaasha ka hawlgala magaalada Boorama iyo kuwa ka hawlgala magaalada Laascaanood warbaahinta Boorama ma aha mid si madax bannaan u tabin karta dhacdooyinka haddii yimaadaan dhacdooyin culculus oo kala ayba deegaanka halka warbaahinta joogta magaalada Laascaanoodna ay si daahfuran u soo tabinayaan dhacdooyinka ka taagan magaalada Laascaanood caqabadaha ugu waaweyn ee haysta warbaahinta gobolka Awdal waxay yihiin ilaha ay xogaha ka helayaan taasi waxa ka waramaya waxyaabaha ka dhiman waxa weeye marka dhaqaaluhu ka dhimay dee meel kaliya baad ku koobnaanaysaa magaaladuna baad joogaysaa meelihii kale ee aada warbaahinta ka samayn lahayd awoodu ma yeelanaysid inaad u safarto inaad wax ka soo duubto soo garmaysid way jiraan caqabadu qalab la'aan baa haysata tababarana way helaan laakiinse aqoontii tababarka ay ku soo qaateen meel ay ka marti garan maysid axmed yiriya ciiltare warbaahinta Awdal media group magaalada Boorama